بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مركله يكلو وناكسن دمان انت كنت حن شانلكا ان شاء الله هدو اله كرال نقضو مانتا وحن هلكان ان شاء الله تعالى وغادن دونا امتحانكي وزارة وحبرشادة سندكا لبادو كون يو ساقالي طوان لبادو كون يو لباتنكا dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee qasatan fasalka 4 form 4 ka ee maadada physics-ka insha Allah ta'ala aan ka shaqeyn doona maanta isla socod wanaagsan insha Allah en waxaan ka codsanayaa video inaad u share gareyso ama aad la wadaagto asxaabtaada si ay wax u noo faa'iidaan ee dhamaan inta ku taxanna waxaan leeyahay idinkana waad ku maasantiin daawashadiina iyo socodkiina imtixaanka ayaan gudagali doonaa insha Allah imtixaanka sida caadiga ahayd ba physics-ka wuxuu ka koobnaa laba qaybood part 1 oo ah multiple choice questions su'aalo oo ah dooro jawaab sax ah iyo part 2 oo ah structured questions ama direct questions oo su'aalo toos ah marka waa imtixaankii 2019 ilaa 2020 hore waxaan naga shaqeeyay imtixaanka 2020-2021 oo ah midka u dambeeyay sidaas ayaan ku wada doonaa insha Allah dhamaan waxaan jeclahay dhamaan imtixaanada inaan soo duubo kadibna ardayda ugu faa'iideeyo imtixaanka marka laga hadlayo guud ahaan meelo qaar way ka sameeyeen meelo qaarna way ka kala duwan yihiin marka ardayga marka hore inuu imtixaanka u fariisto waxa aad muhiim u ah inuu tixraac u raadiyo oo imtixaanadii hore qaabkii u shaqeyn jireen su'aalaha sida macnaheedu ku kala duwan yihiin maasa farqi ugu dhaxeeyo imtixaanada marka aad u fiirsato 300-400 waxa way iska ag dhow yihiin imtixaanada wax una lagu soo jeediyaa waxna waa laga soo reebo laakiin sidooda banaanba waa marka aad u fiirsato waa meelo qaar way isla egyihiin marka sidaas ayaan wada doonaa insha Allah part 1 kan aan kor mari doonaa oo ah multiple choice question su'aalaha dooro jawaab saxda aan kor mari doonaa su'aashu kowaad marka waxay u dhaceysay imtixaanka emotion socod that of an object walah socodka walah that regularly kaasoo si joogta return isku soo laabta to a given position bar cayiman after kadib a fixed time interval iyo waqti cayiman walax kastoo sameeya ama kusoo walax kastoo socod sameeya kaasoo kusoo laabta given position bar cayiman markii waqti cayiman uu qaato waxaa loo yaqaanaa a periodic motion socod kaleed b harmonic motion c oscillatory motion iyo d oo waxaa lagu siiyay wave motion jawaabta saxda ardayga waxay noqonaysaa jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa periodic motion waa a oo ah periodic motion ilaan periodic motion definition-kiisu muxuu ahaay waa a motion of an object that regularly returns to a given position after a fixed time interval marka intaas waxaa lagu qeexaa periodic motion imtixaankii haddaan goor dhowid aan ka shaqeynayna waxaa ku jirtay waa c ayuu ahaa oscillator motion definition-kiisu ayuu ahaa marka su'aashu waa qaabkaas aad ku xalinaysaa su'aasha labaad aan gudbeynaa waxaa lagu dhahaa marka the maximum potential energy kaynaanka ugu badan tamarkeedka ugu badan to a vibrating mass ee walax grill sameysa walax culays markay grill sameeyso attached walaxaas ay ku dhigan tahay spring moolo lagu xiro is at equilibrium ee barta dheelitiranka aan dhaho barta dheelitiranka when at markuu yahay a waa lower position boos hoose b rest position oo barta nagaanshaha iyo c oo extreme position oo barta fog haddaba jawaab saxda waxay noqonaysaa waa c oo extreme position calaashaan maximum potential energy kayd tamarkeed ugu badan waa walaxta marka ugu dambeyso oo ay ku kala jabto calaashaan kasoo qaad elastic ama walax moolo oo kale markii la kala jiido isbeeska ugu dambeeyo walaxda markay gaarto tamarkeedka ugu dambeeyo ee walaxda ay ku kala go'i karto ayaa waxaa loo yaqaanaa extreme position ayaa loo yaqaanaa marka jawaab saxda waxay noqonaysaa c su'aasha saddexaad waves hirarka ama mawjadaha transfer waxay gudbiyaan a molecules b atoms c energy d matter jawaabta saxda marka waxay noqonaysaa waa energy oo ah tamarta calaashaa anaga waa jabtarka wave marka laga hadlayo laba keliya ayaa wave transfer galeeyo waana energy iyo information marka waveku wuxuu gudbiyaa energy ama information marka anagaad meesha waxaan ugu jirto energy jawaabta saxda marka waxay noqonaysaa c oo ah energy
سؤال أفراد أحمد أي ميشورس أحمد هو عبري the room temperature here كل قر أي عبري during تلوجو جلسنا دي مع القرى حيات using أسوأ استعمال أي ترمومتر below قلب كهوس إلو يخان ترمومتر أم here كل بيج أسوأ استعمال أيو the reading thermometer thermometer كي مركو فيري وأقري أم أقرس كترمومتر كحنا غنا يا واي هاي وحلو داي A وصدن degree centigrade B لباتن degree centigrade يا سي لباتن إزديد degree centigrade يا دي أو عشان لباتن degree centigrade مركا قلب كان ترمومتر كات فيرنا إيسا كدبنا وحاربنا إنا أخرنا ترمومتر خابيك وأخرنا إنا هلاها وحاد فيرنا إيسا هلاها liquid كات كعبريسا ديجير مركا ترمومتر كات وحود حيا لباتن إلا أي صدن أي ود حيا لباتن إلا صدن مركا لباتن كا إلا صدن كانت طبان أود حيا مركا ترمومتر كمر liquid كمر كات وفيرسو وشديد قد أيو كسو حيا لبا قد وكلي أيا كدمن سوكو غير صدن كا مركا لباتن كا wuxuu ku xiga 5 god ayuu soo dhaafay 25 ilaa 3 god ayuu soo dhaafay 28 marka temperature thermometer ku waxa u dhaxay marka heerkulku waxa u dhaxay 20 ilaa 30 calaashaan 30 ku waxa kari marka 2 points laba god ka dhiman 3 god ayuu ku fadhiya marka jawaab saxda marka waxa noqonaysa waa COH 8 iyo 20 degree centigrade ayuu noqonaya 28 degree centigrade calaashaan thermometer marka u fiirsto waxuu u dhaxayaa 30 ilaa 40 marka 30 ilaa 40 marka waxaa u dhaxayaa 31 32 33 34 35 ilaa iyo 40 oo ah 10 u dhaxayso marka wuxuu ku fadhiyaa marka aad u fiirsato afwan aan dhaho waa 20 ilaa iyo 30 aan dhaho marka waxuu u dhaxayaa 8 god ayuu wuxuu u dhaqaaqay dhinaca 30 marka jawaab sax ah marka waxaan oganaysaa marka la akhrinayo waxa leena waa 28 degree centigrade su'aasha shanaad ayaan u gudbeynaa all the four objectives halka waxaan u yeelay afar objective oo a iyo b iyo c iyo d afar wala halka inoo yeelo weliba the same weight culayskooda isku mid yahay which one produced ka soo saaray marka the greatest pressure cadaadisku ugu baran on the table ee miiska waxaa laga arkaa marka miiska halka yeela walaxda afartan walaxood kee saaraya ama soo saaray pressure ka cadaadisku ugu badan kee ku haya miiska cadaadisku ugu baran marka miiska waxa ku haya waa d oo ah ee iyo noqon jawaab saxda halashaan marka laga hadlayo ee pressure ka waxa pressure ku wuxuu ku xiran yahay hadii jeer area ay ku xiran tahay hadii area ay yar tahay pressure ki wuu badan yahay hadii area badan walaxda uu ku fariyana pressure ku yar yahay marka d ayaa ugu area yar area ay ku fariis ayaa yar saas darteed ku xaleena ayada ugu pressure badan jawaab saxda marka waa ee su'aasha lixaad radio muqdisho radio muqdisho ayaa broadcast stabinteed waxay tabisaa waxay ku shaqeysaa frequency 90 megahertz with a speed hadii xabaaraha uu yahay 3 times 10 power 8 meter per second the wavelength is rbaaca ee wuxuu noqonayaa a sodon waa 3.33 meter b ma wuxuu noqonayaa 3.33 meter c ma wuxuu noqonayaa 2.22 meter ama d oo 4.44 meter jawaab saxda marka waxay noqonaysaa midan oo kale waxa u baahan tahay in laga soo shaqeeyo marka maxaanaysana frequency oo ah 90 megahertz iyo waxaanaysana speed ka xabaaraha oo codka uu ahaa 3 times 10 power 8 key constant tigaha waxaan laga rabaa wavelengths maxaa lagu helaa leeda ardayow wavelengths waxaad ku helaysaa velocity oo loo qaybshay frequency velocity waxaa lagu sii 3 times 10 power 8 meter per second waxa u qaybinaysaa marka u fiirso 90 kan waxa raacsan halbeeg waa megahertz marka waxa kasoo dhigaysaa hertz waa imtixaan koran ka soo shaqeynaya sida qaabkan oo kale ugu jirtay waxa sameynaysaa mar alaala waxaa la rabaa frequency kan oo ahaada hertzka mega waxa u dhigmaa waa 10 power 6 waay marka tira alaala tirada lagu siiyo 10 power 6 ku darsaneysa oo loolajeeda 6 ibra ku dareysa marka waxa u qaybinaysaa 3 times 10 power 8 meter per second waxa u qaybinaysaa 90 مليون او قيبنيسا جوابت مركو حينو سوى بحي سده لبه سده سده متر وعاد او سوى لابنيسا اقزام كاقا او سوى لابنيسا جواب ساحة مركو ها اي اما بي مركا لابا جواب سكمين دا ايو قري مركا جواب ساحة مركو حينو قنيسا سده لبه سده سده متر سواش التطبات امتحان كا يانو قد بيدورنا سواش التطبات مركو حيو دي عيسي ان هوسبيتال اسبيتال دا دكتر استقاتير تيوس وحي استعمالان مشين قلب استعمالان that utilize كاسولو استعمال مرك الساوند ويف قلب كاسو استعماله موجود عطكا
from kaaso laga soo saaray imagine lo qiyaaso unborn babies anig inta uu sadalaneen ayaa loo isticmaalaa marka hooyada uurka la markay isbitaalka tagto oo dhalada laga tusay shaashada cunuga oo dhaqdhaqaaq sameynaya qalabkaasi ay isticmaalaan dhaqaatiirta this type of sound wave ka isticmaalaan wuxuu yahay marka a ma infrasonic sound yaa ama sonic sound ama ultrasonic sound ama audible sonic jawaab saxda marka waxay noqonaysa waa c oo ultrasonic sound ay isticmaalaan marka laga hadlaa marka u fiirso marka waa jabtarka sound waves ay ku jirta casharkan oo kale meesha aad ka helaysaa marka jawaabaha udul su'aashdeeda marka waxay wareeceysaa a person qof ayaa see his or her image qofki image kiisa ama humaagiisa wuxuu arkayaa in plain mirror muraayad wuxuu isku arkayaa marka muraayad salax leh marka isku fiiriyo qofku wuxuu arkayaa image kiisa ama humaagiisa ama sawirkiisa ayuu wuxuu ku arkayaa muraayada hadaba because the mirror maayele muraayada waxay sameeyneysaa absorb light ay qabsataa reflects light ka way soo celisaa ilayska transmits light ka ilayska way gudbisaa diffuse light ilayska way qaluucisaa marka jawaab saxda marka waxay noqonaysaa waa b oo ah reflects light ilayska light ku soo celiya muraayad marka laga hadlaa calaashaan muraayad plain mirror haday hortaada ay taala isku fiirinayso muraayadaas waxay sameeyneysaa reflection of light falaarihi ilayska ee kasoo baxay objectiga ayaa dib loo soo celiyay oo soo laabta marka qofka inuu imagekiisa uu ku arko muraayad plain mirror waxaa sababteeda waxaa iska leh reflection of light noqodka ilayska marka jawaab saxda waxay noqonaysaa b su'aasha sagaalaad marka waxay ahayd ama waxay u dhaceysay when marka a newspaper warqad is seen laga arko through a lens warqad ayaa waxaa lagu fiiriyey muraayad bikaaco ayaa lagu fiiriyey it is print kadib warqadaasi waxay u daabacantay appears large qoraalka ku daabacan warqadaasi wuxuu noqday mid larger ah mid weyn ayuu noqday warqad wargeys ah ama newspaper ayaa waxaa lagu fiiriyey ama waxaa lagu aadiyey bikaaco lens ah haddaba farta newspaperka wuxuu noqday farta ku qoran waxay noqotay mid larger waaweyn ah haddaba the nature of lens bikaacada noocaana waxay tahay weyneysada waxaa loo yaqaanaa a waa convex lens b convergent lens c parabolic lens iyo d oo ah concave lens jawaab saxda waxay noqonaysaa waa convex lens waa calaashaan imageka ay sameyso waana marna waa waxay sameysaa smaller larger labada way sameysaa jawaab saxda marka waxay noqonaysaa waa convex lens su'aasha tobanaad identify marka waxaad cadaysaa waxaa soo saartaa the primary colors waxaa soo saartaa identify waxaa sheegtaa marka the primary colors of light primary colors of lightka ayaa lagaa rabaa primary colorska ma waxaa lagu dhahaa marka red blue cyan mia ama red green iyo violet ama yellow iyo green iyo blue ama red iyo green iyo blue jawaab saxda marka waxay noqonaysaa waa d oo ah red iyo green iyo blue saddexdooda waxaa loo yaqaana marka waa primary colors of light waa marka waa halkan marka waxaa ku jira cyan oo ah secondary color halkan waxaa noogu jira violet halkanna waxaa noogu jira yellow asna ah secondary color marka waa saddexda primary colors marka waa red iyo green iyo blue jawaab saxda marka waxay noqonaysaa d su'aasha 11aad ee imtixaanka waxay u dhaceysay light ilaysku is a form of energy waa nooc ka mid ah tamarta produced by kaasoo uu soo saaro a luminous object walxaa ifa b transparent objects walxaa gudba iyo c oo non luminous objects walxaa aan ifkooda ku ifin iyo d oo ah translucent object iyo walax bargudbiyaa jawaab saxda marka waxay noqonaysaa a oo ah luminous objects chapterka markaad u fiirso reflection of lightka ama properties of lightka waxaa lagu bartaa wax loo yaqaan luminous objects ama luminous substance iyo non luminous substances luminous objects marka waxaa lalaha walxaha ayaga ilayska energy tamartooda soo saarta marka lightka wuxuu ka mid yahay kuwa energigooda ayaga soo saarta ama soo produce gareeya marka jawaab sax waxay noqonaysaa luminous objects su'aasha 12aad when we shine markaan ku ifino a yellow light ilays yellow ah ayaan waxaan ku ifinay red car baabuur gaduudan ama red car ayaan ku ifinay car gaduud ah ama walaax gaduudan ayaan ku ifinay the reflected color will be the reflected color midabka reflectionka sameynaya wuxuu noqonayaa marka a blue color miya b red color miya c green color miya ama d oo cyan color jawaab saxda marka waxay noqonaysaa haddii yellow lagu ifiyo red color jawaabta saxda marka waxay noqonaysaa halkan waxaynoo yala kasoo qaad waxaan haysanaa filter oo red ah waxaan ku ifinay yellow marka yellow wuxuu ka kooban yahay yellow wuxuu ka kooban yahay saahore usoo baranay waa red iyo blas wuxuu ka kooban yahay iyo green waa red blas green marka jawaab saxda waxay noqonaysaa
and wa red ayaa noqonaysa redka wa b oo ah red marka midabka gudbaaya ama reflection sameeynaayo waxa loo yaqaan wa redka green ka waa la celinaya sababtoo ah filterka marka la daraaseynaayo waxaan ku naqiinay inuu ahaay midabka aad haysato midab leeg oo kali ayaa gudbaaya marka waxa la hayaa waa red color way waxa lagu soo ifiyay ilayska la isticmaalayo waa yellow light waa marka yellow wuxuu ka kooban yahay waa red plus green way saas darteed marka green waa la celinayaa redki basa gudbaa marka saas darteed ayuu wuxuu ku noqonayaa jawaab saxda waa b oo red color ayaa noqonaysa marka su'aasha 13aad an object walax ayaa isbalaced waxa la dhigay at a distance masaafo 20 cm walax ayaa waxa la dhigay in muraayad u jirto muraayad ay tahay weliba concave mirror muraayad nooc loo yaqaan concave ta ama muraayad xoodan ayaa la hor dhigay walax 20 cm u jirta whose focal length hadii dhirir kulmiska walaxda uu yahay muraayada ay tahay 10 cm the distance image distance humaga masaafada u jiro walaxdu waxay noqonaysaa a 30 cm b 60 cm c 150 cm iyo d oo 20 cm su'aashan kale waxay u baahan tahay inaad soo shaqeyso waxaan isticmaalayna qaacidada mirror formula isticmaalayna mirror formula waxaan la diray waa image distance way image distance waxaa lagu helaa sida caadiga image distance waxaa lagu helaa object distance oo lagu dhuftay focal length ayaad waxa u qaybinaysa isla object distance oo laga jaray focal length qaacidadaas ay isticmaalaysa taas ayaa ka fudud oo aad ku soo raadin kartaa image distance ama DI-da marka waxaa haysta object distance waxaa haysta 20 cm waxaad ku dhufanaysaa focal length ka 10 ka waxa ku soo baxaysa 200 oo cm square haddana waxa u qaybinaysa isla labadooda kala jaray 20 cm ki object distance waxaad ka jaraysaa 10 ki oo focal length ka waxa ku soo baxaysa 10 marka 200 loo qaybo waxa noqonaysa waxa soo baxaysa 20 cm ayuu noqonayaa image distance ga ama masaafada humaga uu jiro muraayad isku jiraan muraayada objectiga iyo humaga wuxuu noqonayaa waa d oo ah 20 cm ayuu noqonaysaa halaasha marka aad u fiirsato waa same size objective muraayad wuxuu u jiraa 20 cm image kan muraayad waxa inoo soo baxay inuu u jiro 20 cm marka objective wuxuu yeelaa at c hadalkaan oo kale meesha waa meel qaldan ayuu yeelaa marka objective waxa waa at c ayuu yeelaa saas darteed marka ayuu ku sameysmayaa waxa loo yaqaan objective marka wuxuu u jiraa 20 cm objective waa 20 cm image kan wuxuu noqonayaa isla 20 cm ayuu wuxuu jirayaa muraayada marka su'aashu waxaan u gudbeynaa oo 14aad ee imtixaanka ayaan gudbeynaa what is the focal length waa maxay dhirir kulmiska of combination ee sugeynta two thin lenses labo bikaaco oo khafiif ah oo tin ah ayaa la isku geeyay midna powerkeedu waa +5 dioptrii midna waa -2 dioptrii hadaba waxa laga rabaa marka focal length kana soo saarta laga rabaa focal length ma wuxuu noqonayaa -3 focal length ma wuxuu noqonayaa -3 ama waxa loo yaqaan 0.33 meter ama -0.33 meter ama 3 meter marka timidan oo kale waa ka soo shaqeynaysa waxa laga rabaa focal length ka focal length marka waxa loo helaa hal loo qaybshay power ayaa lagu helaa oo power of lens ayaa lagu helaa qaacidadaas isticmaaleysa marka power of lens ka marka aad u fiirsato waxaan haysanaa laba power of lens midna waxaan la sii 5 dioptrii midna waxaan haysanaa waa 2 dioptrii midna waa concave lens marka waxa sameeyneynaa marka uu reeyo inaa soo raayso labadooda isku soo dareysa waxa isticmaalaysa qaacidada power of combination isticmaalaysa oo ah power 1 oo lagu daray power 2 marka power 1 waa +5 dioptrii waana waxa lagu siiyay concave lens waxa loo yaqaan convex lens oo lagu daraa leedahay power 2 na waa -2d waa iyadana waa concave lens way adoo ka raacay calaamadaha marka labadooda waxa sameeyneysa waad kala jareysa waxay noqonaysaa marka 5 hadii 2 laga jaro waa 3 calaamad waxaan siinayna lambarka calaamadiisa siinayna oo ah 3 marka powerka waxaan soo baxay 3 marka waxa leena focal length waxaan ku heleyna hal loo qaybshay powerka qaacidadaas isticmaalaysa waa kana hal ay waxa u qaybineysa 3d ku soo baxday marka waxay noqonaysa 0.33 meter marka jawaab saxda waxay noqonaysa waa b oo ah waa 0.33 meter ayaa noqonaysa jawaabta saxda waxaan gudbeynaa marka su'aasha 15aad ee imtixaanka guud ahaan the process habka of causing sababa small nucleus yar yar to stick together ayaa isku dhigo
stick ayaa isku dhigaya together si wada jira intuu say u sameeyaan large nucleus hal nucleus weyn say u sameeyaan islaawna hada processes waxa loo yaqaanaa A fusion B fission C reactivity D mass defective marka chapterka nuclear physics ka marka waxa lagu bartaa wax loo yaqaan nuclear reaction ama nuclear energy wax loo yaqaano kaasoo ah oo laba loo qaybiya nuclear energy ama nuclear fusion ka ee andoo nuclear reaction ka waa nuclear fusion iyo nuclear fission way marka anaga su'aalaha marka waxaan lahay small nucleus nucleus yaryar ayaa isku tagay kasoo qaad saddex nucleus yaryar waxay sameeyaan hal nucleus weyn ayaa sameeyaan marka processkaas waxa loo yaqaan marka small nucleus nucleus yaryar isku tagaan soo sameeyaan hal nucleus weyn waxa loo yaqaan waa A oo ah fusion waxa loo yaqaan A oo ah fusion ayuu noqonayaa marka su'aasha waxaan gudbeynaa 16aad su'aasha 17aad waxay noqonaysaa marka fission waa mid asagsigeed waa marka fusion waxa way small nucleus ku tagaa oo sameeyaa hal nucleus weyn fission waxa loo yaqaan hal nucleus weyn ayaa wuxuu kala jabayaa small nucleus ayuu u kala jabayaa su'aasha 16aad oo gudbeynaa su'aasha 17aad waxa lagu dhahay marka which of the following ku soo socda about keeba gamma ray midkee gamma ray uu ah true midkee gamma ray ah gamma ray gu ama gamadu carries positive charge charge positive me wadata b carries negative charge charge gada ma negative ma minus c gamadu ma electromagnetic wave se kamid tahay ama d gamadu ma waxay lamid tahay electron jawaab saxda waxay noqonaysa waa c oo ah gamadu waa electromagnetic waves sababta electromagnetic waves ku waa todoba waa gamma x-ray ultraviolet visible light microwave radio waves iyo wax la mid ah marka todobaad waxa loo yaqaan electromagnetic waves ka marka gaamadu waxay ka mid tahay electromagnetic waves ilaan gamma positive na ma qaadato minus ma qaadato electron na ma aha gaamadu waa electromagnetic waves ayaan leenahay saas ayay sax ku tahay su'aasha 17aad ee imtixaanka qaybii dambe ee waxaan maraynaa qaybtii koowaad ee imtixaanka ee multiple choices ka ee imtixaanka 2019 ilaa 2020 ka ayaan ku gudu jirnaa su'aasha 17aad marka waxa lagu dhahay marka the image humaga produced by a soo saarto concave lens bikaaco nooc loo yaqaan concave bikaac firdhiso image ka ay sameeyso a always had jeer waa virtual waa humag beneed and large ee humag weyn ay sameeyso magnification keedu waa mid enlarged and mid weyn b image ka ay sameeyso lens ka bikaacada concave to always virtual and smaller had jeer waa humag been ah oo smaller and magnification kan uu yahay mid diminished image yar ayaa soo saarta c waxa loo always real concave lens haddii jir image keedu waa real image oo ah humag dhab ah iyo d oo ah sometimes real marar qaar waa humag ay sameeyso waa real image marar qaarna waa virtual image marka jawaab saxda waxay noqonaysaa b oo ah always virtual and smaller sababtoo ah concave lens ka marka la joojabta refraction of light ka image ka ay sameeyso waa virtual mar walbana waa smaller waa always virtual and smaller waxay la mid tahay marka la joogo reflection ama muraayadaha waxay la mid tahay convex mirror image ka ay sameeyso waa virtual waana smaller marka lama dhigi karo waa enlarge sababtoo ah image ka ay sameeyso ma aha enlarge enlarge meesha soo gasho waxay noqonaysaa convex lens ayaa noqonaysa su'aashii 17aad ee imtixaanka waxay u dhaceysay an object walaxaya placed waxa la dhigay 2 mitir meel u jiro ayaa waxa la dhigay from a plane mirror muraayad salax leh 2 mitir walax u jirto ayaa la dhigay shifted by waxa dib loogu sikiyay 0.5 mitir ever division mitir ayaa dib loogu sikiyay walaxda muraayada what is the distance waa maxay marka masaafada between u dhaxeeyay the object walaxda iyo image sameysmay marka u fiirso halkaan waxa noo taar muraayad plane mirror halkaan waxa noo yaalo objectiga objectiga marka hore wuxuu u jiray muraayada 2 mitir 2 mitir ayuu u jiray marka anaga si ku naqeynay properties of plane mirror wuxuu ahaa mar alaala meeshii object la dhigay in leeg ayuu wuxuu u jiray image ka marka loo fiiriyo muraayada gadaasheeda marka sidaan marka ay tahay objectiga marka hore wuxuu u jiray 2 mitir marka image ka halkaan uu ku sameysmaya marka image kan wuxuu u jiraya marka muraayada 2 mitir marka objectiga image ka hadda waxa isku jiraan 4 mitir laakiin su'aashu waxa lagu dhahay marka hore wuxuu u jiray 2 mitir laakiin waxa dib loogu sikiyay
ever division marka waxa noqonaysa laba lagu daray ever division waxa noqonaysa laba lagu daray ever division marka muraayad wuxuu u jiraa marka laba division ayuu u jiraa marka image-kan meeqa u jiraa marka laba division ayuu u jiraa marka laba division oo muraayada object ugu jiro iyo in leeg oo image-ku u jiraa muraayada ayaa isku dareysa marka waxa noqonaysa 5 jawaab saxda marka waa c oo ah 5 meter ama xaleedahay laba wax ku dhufanaysa distance-ga oo object ugu jiro muraayada marka laba hadii lagu dhufto 0.5 waxa noqonaysa waxa ino soo baxayso wax loo yaqaan 5 ayaa ino soo baxayso marka laga hadlaayo waxa leenahay labo waxa leenahay 2.5 distance-ga waxa leenahay waa 2.5 ayaa waxaan ku dhufanayna labo 2.5 ayaa waxaan ku dhufanayna labo waxa noqonaysa 5 ama waxaad dhigi kartaa waxa midas kaaga sahlan waa isku daraysa object inta u jirin leg ayaad waxaad u jirsineysaa image-ka kadibna waa isku daraysa marka meeshaan si fiican isaga fiiri imtixaanka darada ka shaqeynin halkan kuma jirin shiftigan waa intaan wuxuu ahaay labo labo saas oo kale waayo marka tuwaadis iyo shift ayaa jira hadii shift lagu dhaho waad waxa loo yaqaan waad ku daraysa hadii tuwaadis lagu dhahana waad ka jiraysa marka su'aasha 19aad ayaan gudbeynaa su'aasha 19aad waxay u dhaceysay which of the following describes kuwa soo socda keeba qeexaya change of frequency kee ah isbeddelka rakaadka isbeddelka rakaadka ee koogmiya ma loudness-ka qaylada beats faraqa ama waa pitch jawaab saxda waxay noqonaysaa waa pitch sababta frequency-ga haddii jir wuxuu ku xiran yahay pitch-ka marka pitch definition-kiisu wuxuu ahaa jabta sound waves marka u fiirsto was the change of frequency is with the rakaadka marka jawaab saxda ay noqonaysa pitch ayay noqonaysa su'aasha 20aad ee ah su'aasha u dambeysa imtixaanka ee student arday ayaa investigate wuxuu soo baaray how the current sida dabka qulqul danabeedka in resistor ee caabiga varies uu duwan yahay voltage-ka ee faraqa when the potential difference the potential difference uu yahay ee faraqa uu yahay 4 current-ka muxuu noqonayaa current-ka muxuu noqonayaa ever dhibic 2 ampier ama ever dhibic 3 ampier ama ever dhibic 1 ampier ama ever dhibic 4 ampier marka jawaabtu waxay noqonaysaa waa A oo ah ever dhibic 2 ampier sababtoo ah halkan waxay noo yaal waa wix ampier halkan waxay noo yaal voltage marka waxa isku fiirneysa meesha ay ku kulmeen marka voltage lagu sii waa 4 4 marka waa halkani kor ayaad u baxaysa 4 halkan wuxuu kaga aadan yahay marka laga hadlayo ampier wuxuu kaga aadan yahay electric current-iga 0.2 marka hadii voltage uu yahay 4 current-iga wuxuu noqonayaa 0.2 adoo graph-kaasi ka sabirnaya halka ay ku kulmeen aad ka fiirineysa guud ahaan arday intaas ay ku soo gabagabeeyeenaa imtixaanka ay qaaday wasaaradda waxbarashada sanadka 2019 ilaa 2020-ka oo sanadka la soo dhaafay ka sii horeeyay qaybta xigta ee direct question-ka inta ka kulmi doona insha Allah u faa'iiday ardayda kale ee asxaabta atiin laga yaabo in su'aalaha ay anfacaan ardayga ama uu imtixaankaba laga yaabo in loogu keeno si uu ugu faa'iideysto insha Allah ta'ala u share garee ardayda kale la wadaag kanaalkan subscribe saar si aad ula socoto dhacdo walba ee qusaya maadada physics kan soo dhigi doona insha Allah ta'ala haday noqoleyd casharada jabtarada ama imtixaanaadka ay galaan sanad walba ardayda ay ku mideysayeen intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa insha Allah intaan cashar kale kulmi doono sidaas iyo amaana Allah assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh